السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وريال ملك استوى جوكتان واحد كسو دواتان ورك عربسية نيوز وذا بداد ورك ايغا حلقنا تكو داوان دونتان نوحا كاميدا محكمة دسارة السومالي لان وقوان كسو سارتي دعوات حرال نجوكا قد بيسي حير كدور شوينكا محكمة دا قبل كامرود جانا وحاي حكم كوريد دي افرنين او ايتوبيانا dowladaha turkiga iyo soomaaliya oo kala saxiiday heshiis sidaal baarisa dawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan maxkamadda sare ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay dacwad dastuuri ah oo xeerlaaliyaha guud ee qaranku u soo gudbiyay isagoo tixraacaya qoraal madaxweynaha Soomaaliland u gudbiyay dacwadda maxkamadda sare oo go'aanka ka soo saartay ayaa nuxurkeedu ku saabsanaa wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 19/2023 qoraalka maxkamadda ay soo saartay ayaa u qornaa sidan kow waxay aqbashaarishiga ku taariikhday خيسان بشي سدحادة فرتيدي لباكن يافر يلباتان وجيددي سنو عيطاي دعوة دستوري ياهو كسابسان وافق سنان لاان تاوحك بدل كي يكابيس تحير كجود اي دورة شوينكا يدوانقلين تعود بحياشا يحير لمبر كوبية ساقاشان إسلاش لباكن يصدح يلباتان قضب كصدحية ساقاشانات فقدي ساشانات لبا وحا اي لا شي فقردها الشانات يلحاد اي قضب كصدحية ساقاشانات اي وحك بدل كي يكابيس تحير كجود اي دورة شوينكا يدوانقلين تعود بحياش حير لمبر كوبية ساقاشان لباكن يصدح 23 maadaama way labada faqradood si aad ugu horimanayaan qodobada 8-9 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ka go'aan gaarista arrimaha doorashooyinka loo raacay qodobada 12-aad faqradiisa 2-aad iyo 17-aad faqradiisa 16-aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 19/2023 3 qaraarkani waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay Maarso 7/2024 ayaa lagu yidhi waxaana saxna dhamaanba gudiga garsoorka ugu horeeyay gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Haaji Cali Ahmed dhinaca kale maxkamadda sare ee xeerkan ay ka dhashayeen dacwadahan dastuuriga iyaga laftirkooda go'aanka ka soo baxay go'aankaana waa laga aqbalay wixii ay soo u xeerlaaliyaha guud soo dalbaday madaxweynuhuna soo dalbaday isaga laftirkiisuna ka caabinayay uu qodobkan 93 qodobkan 93 ayuu ka caabinayay madaxweynuhu حق فرقده شناد يلي حد هنا ولا جاك بلي قرار كاسينه وكسب حمانته محكمة الدستورية لابد أقول أنا محكمة الدستورية ويسوق وبيسي كل حيركم كساسو لقنقل كي أيان شاله لنا عكلا محكمة الدستورية دستور كجمهورية الصومالي لأن يا مانتا وان كسو صارت الدعوة الدستورية وبشر مارس الدحديد اللي بكون يافر اللي باتنجا وجد بيان لحو روسيا صديد وعبش كموتي وحكة بدل كل جسمه يحرك الدور شوينكا وقول يا شر عدة شين توانسيين وروسيا صديد يضع دعوة جد بيو وكلا ها هرسات إلا SBB وقال iyo midaye ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay fasiraad sharci ka bixiso qodobada 22-aad 27-aad iyo 21-aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2024 iyo qodobka 39-aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 19/2023 ururka siyaasadeedada ayaa maxkamadda ka codsaday inay fasiraad sharci ee qodobadan ku xaqiijiso wax ka bedelka lagu sameeyo koor imanaya dastuurka dalka iyo in kale go'aanka maxkamadda sare ay ka soo saartay fasiraadda sharci ayaa u qornaa sidan kow waxay qayb ahaan aqbashay arjiga ku taariikhaysan Maarso 3/2024 ujeedadiisuna ay tahay dacwad dastuuriga ah oo lid ku ah wax ka bedelka labada xeer oo kala ah xeer lambar 4/2023 qodobka 26/27 faqradiisa 4/5/15 iyo xeerka lambar 19/2023 qodobka 3/9 way sheegeen in uu ka hor imanayo qodobka 8-aad 9-aad iyo 21-aad iyo 22-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maxkamadda u soo gudbiyeen ururada siyaasadda ee kala ah horseed ilaa SBB ogaal rajo iyo midaye laba waxa ay laashay ereyga boqolley ee ku jira faqradaha 2-aad 3-aad iyo 4-aad ee qodobka 3/9 ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 19/2023 waxaana lagu kala saarayaa xisbiyada ururada tartamaya
دونايا حل ديريدا تلادا قود اي عودادكا سيدا اي ديغيسو فقرادا صدحادي قضبكا صدحية ساقاشنادي وحكا بدلكا يا كابستا حيركا قود اي دورشوينكا يدوان غلينتو عود بعياشا حير لمبر قوبي ساقاشن لباكون يا صدحية لباتن حدي حسبي اما ار وقالوا اي بقول كيبا لباتن صدح وحاي قراري سيين قضبادا لحيا لباتناد وطبيا لباتناد فقرادي سافر يشن كوبي كونتناد اي وحكا بدلكا يا كابستا حيركا ندامكو ورادي اصعابتا سياسة حير لمبر افريا طبن لباكون يا افريا لباتن آن كوري منينين دستور كتمريد الصومالي لان افر قرار كاني وحاو صوب حي مانتا وطاريخ زو عيتايب اللقو يري بيش صدحات دوبدي دي لباكون يا افريا لباتن وحانا كوسي عنا دمان قدي غرصور كتمريد الصومالي لان وينو حرك سيدو شاقي وين توني بيرسنت وقالا اوركي قالا ايو قبل كستكا هلا عدد كدود وحاو كوسو بحيا اني فوس نحرك وحاوية العيد قالي سومال لان 20% oo ku soo baxday weligeedba ma jirto laakiin hadii 20% la gaari waayo waxa lagu soo baxay wacud halleeriya xeerka intaas ay ku soo gaabsaday qodobadii kale ee laga cabanayay oo dhan 20% la gaari samarka hore ma jirtee 20% hadii la gaari waayo maxaa lagu kala baxaya su'aashaan maxkamadda suuriga ay ka jawaabtay waxa lagu kala baxaya cod halleeri ah oo tirada guud ee codadka dalka oo dhan qofna lagu xanibi maayo gobol hebel intaa ka maad helin gobol hebel baad u badan tahay meel hebel baad u badan tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland meel kasta ay joogaan marka doorashada toos laga hadlayo waa iskuwada xuquuq gobolku doono waxa ka helo codka guud uu baa la tirinaya qofka cod badan gobol hebel baa wax ka haysta iyo gobol hebel baan lagaaga codayn xaqiisa ku waayay maayo maxkamaddu way maasay maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa xukun u dhaxeeyay 6 ilaa 8 sano oo xabsi ah iyo lacag ganaax ku riday 4 nin oo Itoobiyaan ah oo lagu helay in ay maandooriye ka ganacsanayeen maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka ragan oo ay dhawaan ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigeen iyagoo khamri ku sameeyay gudaha Soomaaliland waxaana ku dhacay xukun kala duwan maxkamaddu laba kamid ah midkiiba waxa ay ku xukuntay 8 sano oo xalig ciqaabeed ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Soomaaliland ah ay bixin doonaan garsoorka maxkamadda ayaa xukunka warbaahinta maxkamadda ayaa sidoo kale laba kamid ah dadka xukunka lagu riday ku xukuntay midkiiba 6 sano oo xaliga iyo in ay bixiyaan midkiiba 1 milyan oo shilinka Soomaaliland ah imankan ayaa sidoo kale lagu helay dambi ah in ay magacyadooda bedeleen in ay xidheen dharka islaamka oo ay muslimiin sheegteen iyo in ay Soomaaliland ku soo galeen nidaam sharci darro ah oo taariib ah magaalada Hargeysa waxaa ku sugan bulsho badan oo Itoobiyaan ah kuwaas oo qaarkood ay diimo kale haystaan laakiin iska dhiga muslimiin si ay ugu dawarsadaan ama hawlo kale ugu fuliyaan kiga iyo Soomaaliya ayaa khamiista maanta kala saxiiday heshiis sidaal baaris iyo qodisa kaas oo ujeedadiisa lagu sheegay si xoojinta xiriirka labada dal ka dib markii bishii hore ay wada galeen heshiis dhinaca difaaca ah heshiiska ayaa suurag gelinaya in dawladda Turkigu baaritaan ku sameeyso kaydka shidaalka ku jira biyaha badda ee Soomaaliya oo aan wax baaritaan ah lagu sameynin tan iyo markii uu burburay nidaamkii dawladnimo ee Soomaaliya horaantii 1990-aadkii heshiiskan oo sidoo kale uu ku jira saaminta shidaalka dhulka waxaa magaalada Istanbul ku kala saxiiday wasiirka tamarta ee dalka Turkiga Afran Islam Bayraktar iyo wasiirka baadroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirisaaq Umar Maxamed talaabadan labada wadan xoojiyeen xiriirka ka dhaxeeya ayaa ka dambeeyay kadib markii dawladda Itoobiya heshiis isafgarad la gashay Jamhuuriyadda Soomaaliland bishii Janaayo waxaana heshiiskan xukuumadda Addis Ababa oo ogolaanayaa inay hesho saldhig ciidamadeeda baddu ay ka howlgalaan halka Soomaaliland fursad u helayso inay Itoobiya noqoto dalkii ugu horeeyay ee aqoonsada madaxbannaanideeda dawladda Turkiga oo ka jawaabaysa qeyladaanta Soomaaliya u dirsatay ayaa bishii hore xukuumadda Muqdisho la gashay heshiis dhameystiran oo difaaca badda ah kaas oo lagu tilmaamay talaabo dawladda Turkigu ku waajibinaysa inay biyaha badda Soomaaliya ka difaacdo argagixisada budhcadbadeed iyo khatar kasta oo dibadda kaga timaada muddo 10 sano ah heshiiskan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu awood u siinayo Turkiga inuu ganacsi ahaan uga faa'iideysto kheyraadka badda Soomaaliya taas oo ka dhigan in xukuumadda Ankara dawladaha shisheeye heshiis la geli karto in ay ka kalumaystaan biyaha badda ee Soomaaliya daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareedintan warkan warka ayaa kulmi doono waxaan kaga tagayaa